guud ahaan suuqyada waaweyn ee magaalada Burco ayaa si weyn looga dareemayaa kor u kaca ku yimi qiimaha raashinka, maciishada iyo weliba shidaalka, iyadoona ay bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer si weyn uga camalayaan qiimaha ku yimi raashinka iyo shidaalka. Haddaba guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer Mustafa Sheikh Maxamuud Cumar oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa ka warbixiyey waxyaabaha sababay inay kor u kacdo maciishadu. Kulli waxaa jira inta ganacsiga ku dhow ama waayahanta ugu dambeysa jirtayba howl guud baa jirta oo uu sababay xanuunadii dhacay ama COVID-19kii adduunka systemkiisu uu fadhiyey. Habka waxaa la soo qaaday habka logistikada ama supply chain-ka waxa la yidhaahdo, shirkadaha ka ganacsada, shirkadaha suweel bay leeyihiin, maraakiib baa waxaa lagu qaadaa, hab baalka la yidhaahdo waxaan loo qaadaa, containers baa loo qaadaa. Intaas waxay wax khad isku fadhiya oo dhimaankiyo sabalayga mar had walba isu miisaaman yihiin. Markii xanuunada dhaceen waxaa dhaceen lockdown la geliyey wadamadii qaar, dekeydadii ka shaqaynayay shirkadii waxaan ka shaqaynayay shaqaalahoodii, marka waxaa ka dhacbaxay meeshii balansiga ay ku shaqayn jireen wax lagu maamuli jiray. Waxaa dhacay intaasoo boqol oo kun oo ama malaayiin oo kontiinar meel aan looga baahnayn yaallaan, waxay meel ka qaadan la'yihiin. Taas waxay sababtay inuu kaco oo freightka ama waxa nuulka la yidhaahdo lagu soo qaadayay bilihii labadii bilood ee hadda ugu dambeeyeen. Waa maqlaysan ganacsada qeyladeeda, way adag tahay xaaladda, halkay xumarayaan, halkii beergii hore xumari jireen. Waxaa laga yaabaa containerkii Malaysia laga soo qaadi jiray 20 foodka ahaa ama 20 food ahaa 1500 1400 iyo konton meelahaas ahaan jiray. Xilligan aad la hadlaya maanta iyo ma wiigii dhaweyto kale 6000 iyo konton ama 6500 buu marayaa. Waa boqolkiiba 300 buu taa, laba laab way ka badan, saddex goor bay islaba laabtay. Jeena waa noocaas oo kale. Waxaa laga yaabaa Hindiyo kale ayuu aad ugu sifeeyeen xagga raashinka, iyadana bergii dhaweyta ee ku dhufatay mawjada saddexaad ku keentay isbeddel xaggii rarkiya maceeshada sideeda koror ku yimi. Marka market price-ka laga hadlayo, marka laga reebo saliidda, ma jiro saliidda badan baa wadka laga isticmaalaa. Halkaas sol beans-ka la yidhaahdo ee ay isticmaalaan Mareykanka oo kale waxaa saameeyey oo kor u kiciyey heshiiskan cimilada adduunka hadba la gelayo uu John Biden u saaxay madaxweynihii hore uu ka baxay. Waxaa sababtay taas in wixii la soo saaray yaraado, Mareykanka gudihiisa uu ka kaco, kabacdina saliid Mareykanka dibadda uga baahdaan. Qiimaheedu waxaa dhacay lix bilood oo isdaba socday ilaa January ilaa up to now, iminkuu midha istaagalo islay hoos buu degayaa, intaa kor buu soconayay saliidda. Arrintaa guud baa ku timi. Waxaa laga yaabaa September ama August marka la gaadho si la saadaalinayo ay soo goodo saliidda San Francisco ee dib u dhacday iyada. Laakiin waxaa kale kororka ku yimi waa koror uu sababay qiimaha rarka ama nuulka wax la yidhahda, ama kontiinar lagu keeno ama doonar lagu keeno ama markaba lagu keeno. Mushkiladda taagani ma aha alaabtiiba la leeyahay koraysa. Waxaa laga yaabaa markabkii qaadi jiray 7,000 kontiinar wuxuu sidaa 10,000 kontiinar, isaga nuulka wuxuu buu qaybanaya intan qaaday way jirtaa arrintani. Calaafoosto waa xaggii hamaha lagaga soo daray, shirkadii keeni jiray ku soo dareen calaafoosto 6-5 dollar meelahaas ku soo dareen. Taas waxay sababtay halkii 6,000 ka siinayeen batroolka 6,500 la siiyo, halkii 5,500 la siinayeen naftada 6,000 la siiyo. Maanta intaas la siinaya. Markii aanu arrintan ka wareysanayn ahaa waxa loo sheegay qolada shidaalada inay ciladu tahay kambaniyada soo dejiya ama sharaayiga keena shidaal, weli shidaalkii hore shidaalka qaalisan baa noo yimi. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka saab, Burco. Qoon maal Islaam ii fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500.